siduu dastuurka qorayo qodobka 143 wuxuu qorayaa dadka waddankan ayaa fursad iska leh inay doortaan ya madaxweyne noqon. Madaxweyne laguma noqonayo laba nin meel fariisteen, Raila iyo Uhuru meel fariisteen, shacab ay cabbeen ama way qayileen, waxay ka tashadeen arrinka waddankan. Waxaa ma jiro nin kasta oo waddankan u dhashay ama Soomaali ahow ama qabiil kasta ahow, fursad ayaa lagu siiyey xor ah inaad codkaada riddo oo aad ku doorato madaxweynaha 5 sano ku hoggaamin doono. Doorashadii taariikh 8 dhacday bishii 8-aad waa la doortay madaxweyne Uhuru Kenyatta, wuxuu helay 1,400,000 ayuu ka reeyey. Laakiin maxkamadda tiri ha lagu noqdo muddo 6 beri ah, 6 beri waxaa ka dhiman 4 beri, waxay dhammaanaysaa taariikh 31. Maanta ayay doorashada dhacaysa, waana fursad la siiyey shacabka inay ku soo doortaan dowladday rabaan iyo madaxweyney rabaan. Marka maanta reer Gaaris way soo baxeen, 55 ilaa 60 ayaan filaynaa galabta igi la gaaro inay ridaan. 54,000 ayaa ka goorsatay degmadan, taqriiban waxaan sugayaa ilaa 30,000 inay riddo ama 35,000 ama 40,000. Tuulooyinka kale roob badan ka dhaceen Ijaara, Faafi iyo Dhadhaab, xildhibaaniinta ayaa joogaan iyo MCS soo doortay. Ilaa Wajar ilaa Mandheera waa la ridayaa. Annaka haddaan nahay bulshada North Eastern Soomaalida, annaga waxaan aaminsannahay dastuurka waa in la difaaco. Dastuurka wuxuu u daneeyaa qolooyinka yaryar oo la gumaado. Marka annaka dastuurkanayto annaka ayaa dooranay. Waxaan ku leenahay xafiiska qaadiga oo kale, dastuurkan wuxuu naga reebayaa gumaadkii lagu sameyn jiray gobolka Waqooyi Bari zamani. Marka nin kasta oo madax oo dastuurka ka hor imaado annaga reer Waqooyi Bari ninka garow ma nahay. Dastuurkan wuxuu qorayaa madaxweynaha waddankan waa in lagu doorto, ayna doortaan shacabka ayagoo la fiirin qabiilkooda, meeshay ka imaadeen iyo diintooda. Marka fursadna la siiyey, waan codaynay, waxaan rabnaa waddanka inuu socdo, waddanka jaama la geliyo. Waxaan rabnaa inay beeralayda beeraha ku noqdaan, xoolo dhaqatada roob ay xoolahooda ay dhaqdaan, ardayda secondaryga dhiganayiin January waxa ka bilowdo loo siiyo free iskuulkii bilaashka ahaa, in waddooyinka la dhiso, in isbitaalo la dhiso, moogi in la soo rimaado la isfiiriyo. Taa ma jirto. Anaga Raila iyo Uhuru noloshaanada waa inay ka socoto. Marka doorashadan waa muhiim. 8 qof ayaa ku jirta, 8 qof aa tartamaysa, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo 7 kale tartamaysa. Marka waxaan leenahay si degdega dastuurka wuxuu ogyahay 7 beri gudaheeda waa in la sheego, la shaaciyo iyo madaxweyne. Marka haddaan nahay gobolka Waqooyi Bari, waxaan midnimo ku doornay dowladda Jubilee. 27 kuraas ayaa la soo doortay, 18 xildhibaan, 3 haweenay ah, 3 senata iyo 3 gafana, waa 27. 7 iyo 5 waxaa lagu soo doortay xisbiga Jubilee iyo xisbiyada ay wadaaga yihiin. Marka taa waxay tusaa Soomaalida inay tahay Jubilee. Annakana waxaan rabnaa inay waddankan uu dego, waddankan midnimo ay dhacdo, fursad aan u helno marka walaalahanaga Soomaaliya oo hadda qarax ka dhacayo aan garab istaagno, oo dowladda Soomaaliya aan dhisno, oo Soomaali meel ay joogtabo iyo dowladda ay hoos joogtabo, dowlad deggan oo xasiloon inay noqoto. Walaalahanaga hadda dhib ku jira, marka Kenya ma doonayno qof rabin oo haddana Kenyana qaylo geliyo oo haddana qaxooti iyo balaayo aan dhacdo mar iyo manana mitoosha iyo